بسم الله الرحمن الرحيم أريك أكو سابسان محيطة ولي تردن كي قولي سايكو قواتي بربرا وحو ها مشروع لغو تالقال ياردادين لغو ليري قليو لغو ودي حرون تقويدة قولي ساي هرقيسا مركا وحو ها مشروع هاول لدوني سيكندرية دا إن أرداد تردن لغو قبطو قولة بضان بلغة قبطي تقلير بلغة قبطي بورة مالغة قبطي هلكان لغة قبطي مركا أنا ولي قوليس بربرا ها وحو بانو كغي جرني معلمين تي قوليس هرقيسا نوغو تيمي بعد حرون تجاعد بربرا تردن كو قبني labada secondary ee berber ku yaala ayo qabteen mid ahaan ayaa soo baxay secondary ga Cabdisalaan ardaydiisa ayaa soo baxday marka tartanka waxa ka qayb ahaa iskuulka markuu soo baxo gobol kasta qolada guuleysatay in marka dambe la isugu geeyo magaalada Hargeysa oo tartan guud ee tartanka guud ee iskuulada uu ka dhici doono mashruucna saan sheegayna wuxuu baa ardayda yar ee secondary ga especially from forada in lagu dhigri geliyo run ahaantii gulis berberada iyadu hawsha meel badan kaga ma jirin marka laga yimaado inta marti gelinta ay tartankaan marti gelinay laakiin qoladeeda Hargeysa ay hawsha waday waxay noo sheegeen gobol walba marka maxay heetoolay ard iskuulki soo baxa inuu isagu iskii u tagay Hargeysa ee aan gulis qaadahayn goboladii kale ee Buurame iyo Awdal iyo Togdheer baa yimaadeen saaxilna waxan baa dalaga sugeeyay inay tagaan laakiin run ahaantii adigu say wax u dhacaan baa may tagin arrinkuna waxan buu ahaa arrin lagu talagalay in waxbarashada gobolka lagu dhiirigeliyo oo gobolada kale marka arintii maanta halkan ka dhacday run ahaantii arin yar oo wanaagsan ma aheyn daardada yar carootay wasaaradda maamulka wasaaradda waxbarashada gobolkuna weydiin kaarkayo si wanaagsan buu markii dambe u maamulay anaguna ka gulis berber ahaan runtii wax badan kala ma naasocon arrinka oo waxa noogu wardamaysay iyadoo la yidhi qol waliba hayso maamusho ha timaado run ahaantii haddaan ogaan lahayn sidee wax isu bedeleen iyo maxay toolay in ardaydii lagu yidhi inku soo dabara oo anagana warkana la soo gaarsiin lahaa dee wixii karaankaya waan ka qayb qaadan lahayn laakiin muhiim arrin aan anagu sidaa u ognahay Cabdirsaaq waxaa la isku hayaa kharashka ay ardayda Hargeysa ku tagayaan marka tartanka bilaabaysay miyaa ballan qaadan inaan bixinaysan mise meedan ballan qaadin sida ku sheegay horeba horta tartanka gulis berber ma weydiin gulis Hargeysa wadday anaga gulis Hargeysa waxa noo sheegay gobol walba inuu sidiisa u imanayay oo aan wax kharashaan iyagu u talagelin maadaama aha mashruuc la doonayo daardada lagu dhiirigeliyo qolo iskuulada lafteeda iyo maamulka wasaaradda badan bay u tahay in ardaydu ka dhex muuqdaan tartanka gobolada wax badanna runtii may noqoteenba oo saasaha oo maxay tahay howlbada kharash badan saasaha may noqoteen laakiin gulis Hargeysa say noo sheegtay muu jirin waxay u qorsheeyeen oo ay u ballan qaadeen inay maxay tahay kharashka ka bixiyaan tigitaanka iyagu waxbay marti gelinayaan hawsha u dhacaysa.